بسم الله الرحمن الرحيم maanta ingiriiska waxaa haysto sheekada arinta Mo Farah oo sheegay inaan la dhihin Mo Farah iyo dhibaatooyinkii uu ka sheegtay famalkii keenay ingiriiska marka waxay cashar u tahay Soomaalida sheekada waa dhageystay laakiin waxba qaldan wax badan qaldan I don't think qof Soomaali intuu Soomaali tago iyaal iska soo wato keeno korsado macquul maaha qofka asxaanka ku falayo 1990s ka ognahay dadkeeni Yurub joogay toban qof ay la dhalatay dad lagu keenay minus asaga loogu daneeyo waxa laga yaabaa inay tahay eedadiis habareertiis way u daneysay maadaama uu sheegay in abiyi dagaalada lagu dilay waa laga yaabaa inay isdhaxday Janice ilmahan agoonta ee si u faa'iideystaan wax u bartaan nolol fiican u galaan marka after 35 sano kadib in maanta mataqaana uu dacweeyo waa ayandar waa arin aad u falxun way qof bini aadan oo asxaan qof u falay malaha waa only qof family close family oo Janice-kaas ku siiyay hadii wax lagu diray iyo hadii mataqaana gabdhaha badan waxay ka dacwadaan waxay soo korsatay eedaday alaabta lagu dhaqi jiray marka wax la sheegay ma waxa muhiim ah qofka Afrika ka soo qaaday inta ku keenay waxba baratay magaca yeelatay at least waxay ahayd hadii aad magacaada qaldan yahay si kale inaad u bedelatid adoona dacweynin qofkii ku keenay waxba dib ka sheeganin inaad aad magaca leema dhaho qofkaas way soo adapt gareystay si wanaagsan buu ii sameeyay for a reason darteeda mataqaana waa magaciisa loo bedeli lahay mana u baahna hadda mataqaana dawladda Ingiriiska uma baahna hadda inuu magac bedelaad weydiisto loo yara u sameyn karo laakiin waa doqonnimada Soomaalida ku jirto way waxa fiican qofkii ilmo keenayo ama qofkii ilmo uu sadalo korsanayo inuu caadi marka hore magac ka bedelin magaciisa ku dhiiba hadii magac uu ka bedelan 18 markuu gaaro inuu sheego dhaniyo magacan lagu ma dhaho anigu asxaanan ku sameeyay waa ku koriyay nin ragaata isdabir hadii magac iska bedelaysin waa kaas iska bedel marka waxa laga yaabaa dhaawac weyn inuu geysto familkaas asagana sumcad ahaan dhaawac isku geysto media sidoo hore uma ahaanayo waxay noqonaysaa mataqaana dhaawac asaga isku geeyay marka insha Allah arkayna meesha ku dambayso laakiin keligii ma Soomaali badan asaan sameys war hadii asxaan lagu falay lagu kaalmeeyay waqti dib badan laga soo saaray even if not happy hadii dadkana wax ka tabanaysid si indirect waxaad u sameyso isaga guur isaga tag wadanaada raaco laakiin asku dayin mataqaana qofkaas asxaanka ku falay inaad damage gareysid oo mataqaan sumcadiisa magaciisa